taawad ayaan ku soo dhawayn jirankeen dhigaal TV. Maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa arrimo badan oo xasaasi oo ay ka mid yihiin xaaladda ugu dambeysay magaalada Laascaanood, garaadadii oo loo quusqooyo Soomaaliya ay qasab kaga dhigtay inay Soomaaliland wadahadal la bilaabaan, safiirkii Turkiga u fadhiyay Soomaaliya Soomaaliland ka dhammaan waayey lacagahana soo tahriibiyey oo lagala noqonayay baasaboorka diblomaasiyiinta kadib markii uu diiday inuu Soomaaliya ku soo laabtay ee amarkii madaxweynaha diiday. Adna aada Ismaaciil Baritoole lagu soo dhaweyn doono si xadlaaf oo midka odhan doono. Saxaafadda Soomaaliland ee waalatay wax kasta dadka iska weydiinaysa waa inuu iyadana barnaamij ku soo qaadan doono. Khilaaf soo ifbaxay oo garaadada dhexdeedii oo odayaasha qaar ay diidan yihiin oo iyadana aynu ku soo qaadan doono barnaamijka dambe, iyo barnaamijyo tirabeela Soomaaliland oo lagaga hadlay shirar caalamiya sida G7 oo ay waddanka Ingiriisku halkaa kusoo hadal qaaday. War barnaamijyadeen waa tirabeela. Marka horese barnaamijka ugu horeeya aynu kusoo qaadan doono subscribe-ta, balowda iyo sheerta gaadhsiiya cadowga Soomaaliland meel kasta ay joogaan. Marka horese waxaynu kusoo qaadan doonaa garaadadii, barnaamijyadu way isku daba xigxigi doonaan. Haddii aan halka ku dhamayn waayo kuwa dhammaan idin kusoo qaadan doona, marka hore bal aan idinka soo qaato war nimankii garaadadii waxaa kusoo dhacay weji gabax la yaab leh oo kaga yimid halkii Soomaaliya. Maxay tahay dabaartaas? Waa arrin aad Soomaaliland uga farxisay, garaadadiina dhabarka ka jabisay. Halkii ugu dambeysana Soomaaliya ay u soo dhiibtay tiri annagu waxba idinma hayno. Shirka wadatashiga golaha qaranka ee Soomaaliya ee sanadiiba mar lagu yeesho oo ay ka qayb galaan maamul goboleedada Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo golaha wasiirada qaar ee golayaasha aqalada, waxaas oo dhan baa ka qayb. Waa wadatashiga qaranka Soomaaliyeed bay ka hadlaan. Okay, sanadkii hore mar dhacay, iminkana waxaa laga soo saaray barnaamijyo iyadoo kii sanadkii hore heshiisyadiina la tixgelinay. Okay, waxaa haddaba lagu soo qaaday arrimo badan oo ay ka mid yihiin qaar iyagii qosay saareer Soomaaliya waa khawaarijtii, sida loola dagaalamayay dowladnimada iyo nidaamku. Waxaas qodob baa jira haddaba Soomaalilandna oo iminka lagu soo hadal qaaday. Waxay yidhaahdeen eegata arrinta jiritaanka bay yidhaahdeen midnimada Soomaaliya iyadoo la ilaalinayo waa muqadas, sidii hadalka u dhigaan weeyaane Soomaaliland ma muqadasi. Iyadoo midnimada Soomaaliya la ilaalinayo, waxaa la yidhi reer Sool waa inay iyo dowladda Soomaaliland isugu yimaadaan wadahadal shuruud la-aan. Shuruud la-aantaasi marka waa laba qaybood, waa shuruud iyagu kuma xidhayaan, dee ma qasbi karaan, waa awoodda ma leh. Midna waxa weeye shuruud la-aan war waxba idinkoon odhan ciidan naga qaday kolka hore Soomaaliya waxba kuma xidhinba, waa nimanka garaadadagu. Wadahadal shuruud la-aana oonay shuruud la-aantaasi ku jirin ciidan naga qaada, reer Sool iyadaa la yidhi Soomaaliland. Soomaaliland Sool ka mid ahayd oo diimkaba ciidankaga iyo waxeegi iyadu maamusho, iyo waa inay isugu yimaadaan. Yacni waxa weeye reer Soomaaliland oo idinku tashada, waa in gargaarkaba yidhaahdeen dawliga iyo kuwa caalamigiiba ay tagaan meesho, taana iyagunba diidi jiray, odhan jiray annaku waa inay wax walbana soo maraan. Lacagihii yaa diiday deeqihii, dahabshii lacagtii bixinaysay meeday, meeday talasoom lacagtay bixinayeen, aawi lacagihii dadku ay isku soo dirdiri lahaayeen, tujaartii Soomaaliyeed oo dhan lacagihii ay bixin lahaayeen waxaa xidhay markii garaadada yidhaahdeen wax kasta annaga hanu soo mariyo. Waayo iminka golis baa bixin lahayd, waxa bixin lahayd ina Jimcaale, waxa bixin lahayd niman badan oo Soomaaliyeed, dad badan reer Soomaaliland oo keliya laga geeyooday tujaartiisa. Waxaan ku yiri ilmaynta deeraa bixin lahaa, Omar baa bixin lahaa, inaw Saciid baa bixin lahaa, Baxsanaa bixin lahaa, dee malaayiin tujaar oo reer Soomaaliland oo gaadhsiin lahaa dadka barakacay. Dee soo kuwan madaxa iskaga maray garaadadoodii, lacagtii yarayday ururinayeenna iyagiiba dadkoodii hal doolar ka mid dabageen. Waxyaabaha la yaab kale weyn ogtay dadkii ku nacay. Okay, haddaba arrinta yaanan ka bixine waxaa lagu yidhi idinku wada hadla reer Soomaaliland wixiina nala soo gelinay. Tani maxay ku beegatay? Waxay ku beegatay iyadoo afartii garaad iyo simadii nimankan ay sheegayeen la diray, ninkii garaacaa garaa Ismaaciil baa ku jiray, annaga ahaan jiray reer Soomaaliland dee laga yiri duuri. Waxaa ka mid ahaa garaadkii odaygiina soofe ee
isnan iyo wax qaatimo iyo fikshiniga adoo afar garaad baa la diray gala dagaalku ka dhaco arinta hadii uu ogeyn weeyaan muslimiinkaas waa imtixaan adoo ninkaas ka dhacayo afartaas la diro leeyay warde balnimankii la soo hadlay waxa islahaayeen markaa Soomaaliya iska tartan xasan sheekh balnimada intu soo qaaday idin ku duugi maamul gabaleedka khaatamo hay oo hadii idin ku duugo maxaa ka iman kara degdegna deeqaha caalamiga ah ee Soomaaliya soo gala haday 100 milyan yihiin 10 milyan halka garaadada soo mariyo anaga u tashanana hay la asxaanood waa in toos looga maamulo Muqdisho kala maamul goboleedada kala maamul goboleedada isku qufleen adoo garaadu qalad xisaab حساب قال تم بتشكل فتاي صح ماها كوبك حساب صح أوكي محاكا إيمان كرا هديل هو قال وحاكا إيمان كرا سومالي لان يا هر تمر كورال كاجي إن جراد علاو ماشان الله يا ضحي مك واحد جينا يا أبها بديدي أبها جراد علي ودون يين اللي سكتشوه أيانو لله يا جراد سومالي جيني سان خاصان كوجت الله نرها هل قاعد جرس 1991 adeerka Cabdiqani baan qasab kaga dhignay inuu saxiix u yimaado 2021 badan iyo bahashiba lagu codeeyay dastuurka Soomaaliya min yaa kugu qasbay ku sheegi maayo haddaad Soomaaliya ku diiwaan geliso halkeed la keenay lacagta jeediso halkeed xukumi horta sool baad iska leedahay sool yaa degan og yaa degan caynaga yaa degan soomaalila yaa degan maxaad beenta ugu sheegaysaa dadkaaga walaal okay waaba lagu diiwaangeliyey khaatuma state of somalia waa lagu diiwaangeliyey kasoo qaad ma ssc baa lagu diiwaangeliyaa ma khaatuma lagu diiwaangeliyaa ma maakhir baa lagu diiwaangeliyaa mise maamul goboleed baad naga rabtaa waxaad naga rabtaa kismaayaado daarooda oo jubbalaan la yiraahdo gidaad rabtaa inaad goosato in mareexana la goosato oo maamul goboleed labaada Puntland baa hore u jirtay 3 khaatumaad ku dartay 4 maakhir baad ku dartay 5 maamul goboleed oo daarooda doonaysa inaad ayriska qaadato maxaynu ciyaarnaa markaa walaal maxaynu ciyaarnaa dee waad qaldan tahay wax la yiraahdo khaatumaad ma jirto wax la yiraahdo SSC-na ma jirto wax la yiraahdo maakhirna ma jirto Soomaaliland iyo Soomaaliya lixdankii isku biiray 91 kala noqday ba jira ama way kala tagi ama way hagaagi ama samadaas aan qaban adigu laakiin laas aanood mar walba hargeysa halkay tagtoon bay ahaana saxdiid ama yeel kugu talansan ka kaaga talan baryada kaaga dartay waa lagu bariyay baryada waad ku xasaasiyad baad ka qaataan kulahun beenna been baryada waxa la yiraa wanaaga dadnimada lacagta walaalta waad ku xanuunsataanba amraad waxa la yiraahdo xanuunaad ka qaataan wardadiga in la idiin qoraad raganimo ku taqaanaana markay 10 kun nagaga dhimato ayuunu heshiinanaa wada dagaalka 10K markaynu weyno ee la isku qadbaxo ee 14 garaad 8 dhintaan ee inta qiiq la ka social media ka soo hadlaba halkaa laga doogto ciidanka qaranka jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland markii horeba jiida waxay joogeen dhintaan waxaad moodaysaa inuu ninku markuu isqorayo naftiisu xanay miisaaniyadda dalkiisa waxa la siiyay 1 sano dhiigiisa intaas oo sano haystaa hubkiisa uu haystaa adeer gobolkan iyo dalkan isaga ka yaqaano 15 sano deganaayo taaka taak uu yaqaanaya ahlan ama nabad ama colaad weyn isma qaana rumaanto wanaag waxba kuma liidin laba mid un baa taqaanaa nabad iyo colaad haddii colaad la waayo markaas aad kubirtaan runtaan idiin sheegna ee wax la yiraahdo Soomaaliland oo dagaal joojinaysa ma jirto beeshi caalamkana way u sheegtay xanaga kiin qabato Soomaaliyana waa noo sheegnay xanaga kiin qabato Puntland bal xanaga kii qabato ilaahay unbaa in kala badbaadinaya ma aqli baynu yeelan dalkani waa Soomaaliland walaan la jirjireyn annaga rabtaa inaad nagu furto ood maanta sool jarto
oo laas caara goyso oo berri boorama go'do oo hargeysiyo burca kala go'aan yeelmin taa dhimashaan ku xigna ku dhibi mayso laascaanood in laga xukumo hargeysa waa haddaad soomaalinimo doonayso soomaali weynta aad doonayso eed u xiiqsan tahay kuma rabto walay ka taayo bileeyo tale saaq bay rabaan annagu waxaan ku haynaa walaalnimo waxaan ku haynaa inaad dalkan adigu iska leedahay waxaan ku haynaa inaad madaxweyne ka noqon karto waxaan ku haynaa inaannu ku daw bixino waxaad tabanayso war miiska wada hadalka intaa timaado waxaad tiraahdaa waxaan tabanayaa 2-3 3 reyaalkii dooni 30 yaan ka qaada wada hadal waxaan ku dhameyn karno yaanay 10,000 wiil oo waddankan iyo dalka iyo Afrikaba aan fiic lahaa iyo naga kalaafan waxa dhimanayaa waa dhalinyaradeen waxa baaba'ayaa waa dalkeen garaadiga ma gu'did annaka ma go'o daruurta da'daa waa ina wada deeqdaa walaalnimo waxa lagu waayayna wax kale lagu heli maayo ee inaga dah annagu meelna uma socono dalkan iyo dadkan ciddii soo doonata inaanu difaacno laascaanood waa somalilan badhan waa somalilan sool waa somalilan adiguna reer somalilan baa tahay wada hadalkii hore aan dhammaystirno wixii inaga dhintay aan xakamayno wixii inaga dhintay aynu xalino ilaahay ha u naxariisto dhalinyaradan aad ku celceliseen ee caatifada ka badiseen ee khatarta aad geliseenna ilmaad rayaalow ka soo celiya haddii kala meel baas bay tegi doontaa jamhuuriyadda soomaaliland jiritaankeegu waa muqadas soomaaliyana way kala baxayaan gooray dhammaataba dalkan iyo dadkanna wuxuu noqonayaa mid horumaray ilmaad rayaalow ha fogaanina kaalaya war waxaan leeyahay jamhuuriyadda soomaaliland dhammaan nacabka jamhuuriyadda soomaaliland sanka ka geliya meel fog gaarsiiya subscribe-ta iyo share-ta iyo wax kastaaba waa dhankiina aad baan idin